waxaan mar kale saaxiibyaal, waa mar kale Ismaaciil's program. Taleefankaaga waxaa laga yaabaa inay kugu jiraan dukumiintiyo shahaadooyin ah ama qoraal ah ama wax kale ah. Haddaba, dukumiintiyadaas haddii taleefankaaga laga xado waa ikaa lumayaan. Laakiin soo ma qurux badnaa lahayn inaad ogaato qaabka ugu fudud ee aad ku keensan karto dukumiintiyadaas adoo ku keedsanaya gmailkaaga ama emailkaaga hadba waxaa u taqaan. Muuqaalkan waxaan kugu tusayaa habka ugu fudud ee aad ku keensan karto dukumiintiyadaada. Waxaan keedin doonaa muuqaallo iyo sidoo kale dukumiintiyo. Waxaana ku keedin doonaa isla gmailka ama emailka hadba waxaa u taqaano. Haddaba aan ku tusiya bal ila daawo. Waan mar kale saaxiibyaal. Marka horeeto, si gmailkeena ama emailkeena aan wax ugu keedsano, waxaa waajib ah in gmailkaaga ama emailkaagu taleefankaaga ku xiran yahay. Aan hubinno horta inuu ku xiran yahay in kale. Play Store-kaaga tag. Qaybta kore ayaa taabanaysaa. Waxaa jira in uu gmailkeena noogu xiran yahay. Haddaba maadaama uu noogu xiran yahay, waxaan isku dayi doonaa inaan wax ku shubanno oo ku keedsanno. Si aan wax ugu keediyo, waa in uu kugu jira applicationkan loo yaqaano Drive. Applicationkaas taleefannada oo dhan ayaa lagu keenaa. Waa inuu applicationkan loo yaqaano Drive kugu jiraa. Waa ka mid ka boodboodaya. Applicationkan Drive haddii kugu jirin Play Store-kaaga ayaad ka soo degsan kartaa. Haddii kugu jirana, hubi inuu gmailkaaga ku xiran yahay. Qaybta hoosaad waxa iga soo booday gmail sida aragtaan, ama qaybtan saddexda dhibcood aan soo furo isla gmailka ayaa ku xiran. Haddiisan ku xirneen, haddaad ku dhufato automatic toos ayuu ku gudbinayaa. Marka intaas hubiso, kadib waxaan dul tegi doonaa muuqaalka aan rabno inaan ku xareysano. Tusaale kale, waxaan doonayaa muuqaal ku jira gallerigeyga oo aad aan u helay oo taariikh aan rabo tomorrow inaad dib u soo xasuusto ama dib aan u helo ayaan ku keedsanayaa. Si aan u keedsado, calaamadaas hoose ee sheerta ah ayaan taabanayaa. Markaad taabto, wax yar sug, halkan ayuu ku keeni doonaa. Kadibna taabo Save to Drive. Markaad doorato, wuxuu ku dii doonaa waxaa ku safegareysanaysaa drive-kaaga. Magac u bixi meenno. Waxaa lagu dhihi doonaa akoonka emailkan ayaa lagu safegareynayaa. Haddii taleefankaaga emailo badan ay ku xiran yihiin oo kale, halkaana fureysaa emailada oo dhan ayaa kuu soo baxaya. Kadibna folder-ka aad rabto ayaad ku safegareysanaysaa. Save ayaa taabanaynaa. Haddaan safegareyno oo aan shaashada qaybteeda kore soo gudiyo, waxaan ku jeedaa file-ki inuu socdo. Waa KBO, muuqaalka dhan waa KBO. Waxaa lagu safegarey doonaa oo lana dhex dhigi doonaa isla gmailkeena. Waa hag saaxiibyaal, maadaama hadda aan ku shubnay, bal aan kasoo dhex fiirino halka uu galay iyo meesha uu tegey. Tusiyaa, bal inuu galay in kale, waxaa toos u tegeysaa drive-kii aan hadda kuu soo sheegayay. Markaad drive-ka dul tagno, waan ku dhufanayaa. Haddii aan drive-ka ku dhufto, waxa ugu horreeya ii soo boodayo waa muuqaalkii aan dhex dhigayay. Waana kanaa. Muuqaalkan waa kanaa oo isla gmailkeena ayuu ku keedsan yahay. Waxaa awood u leeyahay inaad waxyaalo badan ka bedesho. Waa kanaa isla muuqaalka hadda gmailkeena ayuu ku jiraa. Si la mid ah, haddii dukumiinti uu jirane, ka waran haddii aad rabto inaad gmailkaaga ku keedsato dukumiintiyo. Si fudud, tag my files, kadibna ka sii dooro documents oo ah meesha dukumiintiyada kugu jiraan. Tusaale kale, dukumiinti WhatsApp-ka laygu soo diray ayaan rabaa inaan gashto. Sinus 8 ayaan arkaa. Dukumiintigan PDF-ka ayaan rabaa inaan ku shubto isla gmailkeega. Waan qabanayaa cabaar ayaan haynayaa, kadibna meeshaas hoose ayaan taabanayaa ee ku qoran tahay share. Markaan share doorto, kadib waxaan ka dooranayaa save to drive. Kadibna save ayaan dhahayaa. Hoosada usoo gudiyo, waxaa u jeedaa isla markiiba dokumentigii PDF-ka ahay waxaa lagu shubayaa gmailki. Hadday muuqaal tahay, hadday dokumenti tahay, iyo hadday sidoo kale ay tahay sawir,
intaba sidaas ayaa sameyn kartaa. Aan soo arko bal dokumentiga hadda aan ku shubtay. Sidoo kale mar labaad drive ka tag. Waxa u jeedaa waa kana drive, waa kana PDF ki science guy. Muqaalka waa kaas, sidoo kale PDF ku waa kaas. Isku soo noqonaysaa saaxiibyaal oo markaa ismaac is program. Waa ku farxsanahay runtii inaad adiga ka mid tahay saaxiibada muqaalkan daawanaya. Waxaan ka codsanayaa fadlan inaad la wadaagto saaxiibadaada si ay uga faa'iideystaan. Waxaan ku rajaynayaa guul wanaagsan.